xisbiga kormiya gobolka Soole ayaa xafiisyo cusub ka furtay magaalada Laascaanood sidoo kalena soo dhaweeyey ururo dhalinyaro iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi waxaana munaasabad ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga kormiya ee gobolka Soole iyo taageerayaashii ku soo biiray hafladan u furnay xafiisyada kormiya xafiis kamid oo xafiiskii ugu weynaaya aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa taageerayaasha xisbiga kormiya ee faraha badan kormiya waddanka wuu dhisay waxaynu ku dooranaynaa xisbiga kulmiye waxqabadka iyo waxa uu ka qabtay waddanka soomaalilan bulshada reer soomaalilan danteeday dooranaysaa danteeday dooranaysaa xisbiga kulmiyey dooranaysaa waa dantooda waa waxqabadkooda waa horumarkooda waa dowladnimadooda oo maanta farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb galo 26 xafiis oo laga furay gobolka Sool oo xadhigga laga jarayo maanta inaan ka qayb galo farxad weyn bay ii tahay anigoo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobollada Sool Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay taageerada faraha badan ee maanta ay u hayaan ummadda ku nool gobolka Sool taageerada aan u hayno xisbiga kulmiye iyadoo aan maanta halkan kaga jarayno xadhigga 23 xafiis oo ka tirsan gobolka Sool muxuu ahaa haddeer waxaan hortaagannaa xarunta guud ee gobolka Sool ee xafiiska santarka waa war xisbiga wax qabtay waxna qaban karaa waa kulmiye war miyadigu diidantiin ururka horyaal iyo himilo anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada ee horyaal waxaan taageero buuxda u haynaa iyo cudiyo garabba la garab taaganahay xisbiga xaakimka ee talada haya kulmiye annaga oo wuxuu u qabtay 17 laami oo aanan awel lahayn ayuu noo qabtay 26 xafiis oo laga furayo magaalada Laascaanood maanta la furayo bayana ku saabsan tahay qodobka saddexaad ku saabsan tahay waxa weeye kooxdii ugu dambeysay waddani ka soo gashay ee uguna cuslayd ee abwaanadii mufakiriinta ahayd ee baraarug oo maanta xaflad loo qabtay si rasmiyan ugu soo biiray xisbiga talada haya ee kulmiye waxaad leenahay hambalyo farxaan maxamed caydiid tv ga caalamiga erel magaalada Laascaanood